Sogal. Gudoomiye, seeta. Ma adigaa waayay? Tawakal soo dhaw. Ha, aniga ku waayay. Waxaan doonayaa inaan kugu hambalyeeyo soo qabashadii aad soo xirtay mooge. Mooge, waxa uu ahaa karta badan. Laakiin ugu dambeyntii gacanta ayaan ku dhignay. Waxaanan ka soo tagay isaga oo qolka xabsiga ku dhex cabaadaya si bilaash sharaf ah. Ninka ragga ah oo naftiisa ixtiraamaya ma aha in uu cabaado. Sidiisa oo kale. Nin naftiisa ixtiraamaya ma aha inuu marka horeba faraha la galo dembi noocu doonaba ha ahaadee. Waa runta. Tawakalow, daaqsan waxay hadda noqon doontaa meel daroogada ka caagin. Dhallinyaradeennu way ka badbaadi doonaan. Alle ka sokow, adigaa ku mahadsan guushaas. Adigaa soo hooyo. Waad mahadsan tahay. Waxay shaqaan si wada jir ah u qabannay. Adigana waa kaaga hambalyeynaya inaad biyaheenna ka dhigtay kuwa badqaba. Ma jiraan wax fal burcad badadnimo ah oo dhowaanahan adiga ayaa ammaantaasoo dhan mudan. Waa hagaag. Arrintaas ammaanteeda ma qaadan karo. Waxaa mahad oo dhan u sugnaatay ciidanka ilaalada xeebaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ay iska kaashanayeen, kuwaas oo xoojiyey awooddii ciidanka ilaalada xeebaha oo ka caawiyey in ay shaqadooda gutaan. Gudoomiye, qof kasta waa ogyahay in adiga la'aanta uusan suurtagal noqon lahayn iskaashiga ciidanka ilaalada xeebaha iyo hay-adaha caalamiga ah. Waxaa taa qof afgaaban oo mas-uul ah. Ma mahadsan tahay? Waxaas waa lagu yaqaanaa walaalkay. Mukhtar, maasha allah, kadis ayaad iiga dhigtay. Ma filayn inaad imaanaysid. Waa sida aan rabay inaan wejigaa ka arko. Bal fiiri dholacdaynta kadiska ah. Tawakal, isbarta walaalkay iga yar, Mukhtar. Mukhtar, isbarta tawakal. Waa taliyaha booliska daaqsan. Maasha allah, barasho wanaagsan. Taliyihii booliska iyo guddoomiyihii oo wada jooga. Makiis weyn baa socda oo laga shaqaynayaa. Runtii tawakal waxa uu soo xiray ninkii ugu weynaa ee ka ganacsanayay daroogada. Walaalkaa wuxuu ka shaqeeyey inaan wax fal ah oo burcad badannimo ah uusan ka dhicin daaqsan in muddaha. Weliba waxaan rabnaa inaan sidaas ku sii wadno haddii Ilaah yidhaahdo. Aniguna waxaan aqaanaa qaabka aan idinku caawin karo. Waxaan halkan uga soo laabtay inaan dhallinyarada u aasaaso koox kubadda cagta ah. Waan mashquulin doonaa dhallinyarada. Waa tahay. Waa fikir aad u wanaagsan. Adigu weligaaba waxaad jecleed kubadda cagta. Inaad xirfadaada la wadaagtid oo aad bartid dhallinyarada waxay suuragal ka dhigi doontaa inay dhallinyaradu ka mashquulaan shaqo la'aanta oo aan loo duufsan burcad badeednimada iyo dembiyada kale weliba. Warkaasi xaqiiqo weeye. Aniguna inankayga cawil baan soo qori doonaa. Markaasaasaan isku ognah. Waa khayr. Waad ku mahadsan tahay inaad noqotid qofkii ugu horreeyey ee isdiiwaan geliya. Hay, waa sii baxaya. Ila socodsiya meesha ay hadda wax marayaan kooxda kubadda cagta. Nabaday tawakal. Mukhtar, bal wax iiga sii sheeg qorshahaaga tababaranimo ee kubadda cagta. Waa arrin aad u xiiso badan runtii. Telefoonkan ma qabanaysid miyaa? Muhiim maahan. Hadda baan ku celin doonaa. Haye, bal ina keen aan cunto ku soo siiye si aad iiga sii sheekaysid riyooyinkaaga oo dhan. Ina mari. Madaxa burcadbadeedda. Yaa waaye adiga? Qof ayaa raba inuu si fiican kuu barto. Haddii aadan halkan iga saari karin, jidka ku qulqul, waqti uma hayo sheeko macna darro ahe. Aniga halkan uma imaan inaan kaa saaro, taas waan hubaa. Laakiin waxaan u imaaday inaan mar kale ku dhiirigeliyo. Waxaan kuu sheegayaa inaan leenahay qorshooyin waaweyn. Annaga oo ah? Waxaa laga soo diray xarunta weyn. Ganacsiga waxaan ka wareejinaynaa ka ganacsiga hubka. Waxaan dib ugu laabanaynaa burcadbadeednimadii. Waxaan halkan u yimid inaan dib u soo nooleeyo burcadbadeednimadaadii. Nasiibkaaga ayaad qabtaa, kama guulaysan kartid ciidanka ilaalada xeebaha. Waan ka guulaysanaynaa. Ciidanka ilaalada xeebaha waxa ay ka xoog badan yihiin kana agaasin fiican yihiin waqtigii la soo maray oo dhan. Waxaana arrinkaasi u suurageliyey iskaashi ay la sameysteen hay-ado caalami ah. Kamana guulaysan kartid macquulna ma aha. Macquul maahan adiga ayaa yaqaan, anigu ma aqaano. Waxaan hoggaamin doonaa howlgal aan dib uga shaqaalaynayno dad ka mid noqda burcadbadeedda. Waan ka guulaysan doonaa
أذو وحديء سهلك سهلك